بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توانا أحسن يدلكين بدأ وضيال كسر دوا دور كتي في جسم مالك أي بلدن كذا إيمانية حرنت تي في بكل هي مجال نيروبي ورك وحدين آخرين دون تاني ونعيم كل سنة قد بدأت كداون دون تان قوة وقدرة نوحة كمدة مشرح اللبان سعيد داهر والجسر دوايا مجال دا قال كعيو حفلة دايكو قلن شبين ايان انكا بادان صدح بقول يكون تان اردي ولم يستطي شام عدد قلو بلو لغو قبتي مغالا دا مغدشو كدواد طبان سانو كدب شعب كدقان مغالا دا كسمايو او سو چيستي ان ايكا شقيان هور مركا مغالا داسي قد باداسي اكو وقلو دورو فافاسان اياد غور لو داوان تونتان مركا هورسي قدر حيسيسا حفلة دايكو قلن شبين ايان انكا بادان صدح بقول يكون تان اردي ولم يستطي شام عدد قلو بلا يوحا لغو قبتي مغالا دا مغدشو قدب كان يوفا فاسن وحا مغالا دا مغدشو نوغسو دريوري هنا ايوب آدن حسن إن كبدن صدح بقول يكون تان اردي ايا ما انتا كقلن شبسي شام عدد عالمي غاي غلوبال يونيبرسيتي وكمدا شام عدد اوغو تيادا وحبراشا دا ونكسن حفلة سيهر سرالوسو اغاسمي واي دفع دي اللبات كو قلن شبين ايسي ايا وحا لغو قبتي مغالا دا مغدشو مناسبة دان قلن شبين تا ايا وحا كسو غيب غلاي حلوانا كترسن غلا شعب كبارلمان كفدرالك صماليا قدوميها شام عدد iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan jaamacadda Global macallimiin waalidiin iyo arday in ka badan 4 sano juhdi iyo dadaal ku soo bixinaya wajiyadoodana laga dhahan karay farxad iyo rereen ugu horeen munaasabada waxaa ka hadlay macallimiin waalidiin iyo qaar kamid ah ardayda ka qalin jabinaysa waxa ayna sheegeen in jaamacadda Global ay tahay mid aqoon iyo xirfad u saaxib ah waxaan si kooban u dhahayaa waxa noo furan xafladii si official xaflada way furan tahay oo qalin jabinta labaad ee jaamacadda Global University 4 years had finished way dhamaatay 4 years waska fariisanaya now don't try that waxaad isu dayaysa how can I change your my life how can I just push my future forward so they ban mustaqbalkayga horay ugu sii dhaqaajin kara it's not enough marka and really and aad iyo aad baan faraxsanahay really month hafladan aniga ka soo qayb galay goal description qofka hadafkiisa waa inuu ogaadaa hadafkaaga markaad ku taagan tahay waxaad taqaana halka aad ka bilaabayso iyo halka aad u socoto ardayda qalin jabisay waxa idin leeyahay guuleysta jaamacadda globalna waxaan leeyahay ha guuleysato dhammaanteen inta madasha halkan ku suganna waxaan leeyahay aan guuleysano qof walba nolosha hami iyo rajo kale inuu guulo u rajaynaya iniko soomaali ku nool PhD ah iyo master ah iyo baaja ah ma jirto you have to start from zero everyna kasoo bilaabid waa inaa guriga ku noolaaleed adi dhisatid waa hasuugin inuu qofku u dhiso xafadan qarinjibinta ardayda soomaaliyeed hambalyaan leeyahay congratulations hore u socda ardaydayda waxaan kula dardaarmayaa ardayda waqtiga iyo jundiga soo bixisay eed rumaysay dreamkooda amriyadoodi oo hadafkoodi ka maray dhaasay inaysan sii fadhinin horay u socda anaga hadaanahay maamooyinkiini waxa waay waa idin garab taaganahay saashaa idin garab taagneen hambalya idin leeyahay congratulations hambalya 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 macallin ii gaara iyo marjaca lagu soo gabado garsooraha maamulaha go'aanada laga sarreyn hambalyo guud iyo salaan ducaan gaarsiinayaa Global waad mahadsan tahay qalin jabiyaashana waxaan leeyahay hambalyo maanta waa maalinteennii maasha allah waxaan waa owlaadeedii waxaan qalin jabiyey 1987 dugsiga sare ka qalin jabiyey maantana waa qalin jaamacaddan qalin jabinayaa gabadhayda caruurta ugu yareedna dugsiga sare ka qalin jabisay marka maxaan leeyahay waxbarashada lagama weynaado da'malahan yaa la isku layaabin ha la isu dhiirigeliyo ha la isku hambalyeeyo sidoo kale munaasabadda ardayda ka qalin jabinaysa waxaa ka hadlay xildhibaan dalxa iyo xildhibaan maryan oo ardayda ku dhiirigeliyey in hal abuur iyo isbeddel ay ku soo kordhiyaan dalka xaqiiqatan jaamacaddan magaca weyn leh oo ay sidato magaca Global oo adduunkii oo dhan iyada ka turjumaysa sawir ahaan haddii hormuudkeedu ahaan lahaa iyo haddii kuliyadaha kala duwan ee iyaga ay ahaan lahaayeen madaxdooda asaatidadooda walaalayaal intaba waxaad tihiin dad maanta waddankan inay wax ka bedelaan la rabo siday wax uga bedeli karaan
ووضد مانتا إذنك أد عكت سارتين أو أه أكون أما وحبرش وحانا إذن دي رجلنا إنا إنا هرو سعوتين قلن جبنت معهن كليا وقلن بدلشو ما أنت وحان أجوبنا قلن دي بدلشو وحان كفر حسنا هاي جامعة قلوب ولا نقوم هاد عيلنا قروح ذا إيه قبلها ما أنت إنا قبلها كبذيه ويلشا ما شاء الله تبارك الله وقدم بين قدوميها جامعة Global University نور حسن بشير أيا أهم بليهي دفع دي لبعض يكقلن شبيني سي جامعة وحاونا شاقي إن جامعة بلارين يحرموها أي وغطلق شيء أرضي ذا أصمي سي جامعة وحان لسني لوكن أفري تمنك أيان لسني وحان لكل سمين قلن شبينتي لبعض أيان سمين وسجران عقبدوين بضل وعن لسوا كلاني لكن أقرتان كي هادو حانتاين هاي قوشيني لبعض وحان رجيني إنا إنا نقولها ساسوسي ودي دون وحان كفكري إنو وحا آيات هاي إن قف ديسان وانصوص عرنا ما هان كليا قف إنو شغيه لأ سيدو حلبان كنوشيكي وقبرت بضان نقال هاي دادك آنصوص عرين إنا نقضان داد ديسان وحوتر ودنك ما هان إنا سيداد أدي قوشيكي سان لهاد آت كفكرت وكليا وهي هاي وحان رجيني إنا هادي جار إن آن مجدا قيمينو باهيدا مركاس كان حجر مجتمع تاسنا آن كدقنو إن آن دادك مجدا كدونو آن لحنا برقيباس على برتقيباس أيام مهيمة ديالان دونتي قار كمداها أرضي دا كاقلين شبيني سي جامعة دا Global أيا كهاللي درين كودا وحا إن الدردارن أدرين أرضي دا إيو والدين تا آن وحبران فرنانتي درين كيك ميلان كسو كوو ما قانو إن هادل إيو أراهن اللوغ مسو كوبي كرو داد سواب أو أيجا جدين فرحدي إذا أنت لك تاي. شام عدوى كقلين جبين كرتا لكن مهما دو حيت هاي. شام عد مركة كقلين جبي سيد معها إن دميل فريستيد أدى هديد أنيق شام عدا كقلين جبي إن باج أن وطا شات جي جو عدي هاي تصالة مرة وإن إن شقة أن إقل من أن كشقيه. بدنا أقود هي سدو حيت هاي أرضي الصوماليات مالها أوفر ديا وحيت هاي وحيسكو إلى لنا يعني. كليد برتين يحرف ضد إسكيلانات وحال جرب مركة قلنا جبسيد إن تحرف ضد التمادد هادات حرف ضد ما ويسو حال روا وحول اللي بق أو كهر إما عضو إن أتخبتي كنت ما تدرين كي لمسو كوم كرو أدي هذا وفرح سنة هاي إن أنك قلنا جمينا جامعة Global University أو إلى قلنا جمينا يان والدين أنا جا ويال إن قن كرا مركة رنتي واحد هني كرا فرح دي ما تدرين كي مو قياس كرا بقول كي بقول هذا يعني وفرح سنة هاي ضدك كلا ما تي ويل كي قلنا جمينا أما dhalinyarta ama xabaabta dhamaan waxaan u jeedila ayagana inay wax bartaan sida ugu macquulsan ay nafsadooda ku maareeyaan nafsada dalkooda iyo dadkoodana si wax ugu qaban lahaayeen waa inay wax bartaan ay dadaalaan habeen wax bartay waa bulsho wax baratay isla markaa habeenka waxay ka bilaawdaa waxbarashada gurigeeda ciyaalkeeda ayay ka bilaawdaa kadibna ilaa waxay gaartaa jaamacadaha ilaa waxay gaartaa inay isku xirto wadanka oo dhan in ay waxbarashada ay ku xirtaa ay ku xirnaato sababta haddii qofka wax barato waa bulsho wax barta habeenka markay wax barato waa bulsho wax barta ani markaa maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan jaamacadii labaad aan ka qalin jibinayo ayub aadan xasan Soomaali kabal magaalada Muqdisho magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay musharax xildhibaan Saciid Daahir faafaynta warkan waxay noo hayaa wariyaheena ayub aadan xasan مشرح الليبان قلها شعب كاي بارلمان كفيدرال كسوماليا سعيد داهر شيق ايا سيدير اللوغو سودوييي مقالة دا قال كايو وفدي بلاران اوهو قامين ايي مشرح الليبان سعيد داهر شيق او شرحان كرسيقا ترسيقي سوياهاي هوب صدن ايي سيديد بارلمان كفيدرال كسوماليا ايا قرون كا مقالة دا قال كايو وحا اوغو هرتاقي مسوليين قناعصتو الرادة بلشدا ايو شعب كا مقالة دا سيايو سودوييان سودوين كدب وحا وكل ملقاتي وحقرات كي يددك ديغانكا وحا ونكحقو ريستي حالة ده ددك يديغانكا قار كمي داها اوضي عشدقانكا يوحقرات كبلشدا يا سودوي مشرح الليبان سعيد داهير شيغ يوات المامي ان اوقلمو كرسيغان لغونا يقانو كرتيه هفنان وحبادان ناها اوقابنكرا ددكيسا ايوه امد الصوماليات سعيد داهير شيغ وحالانا سعيد سودوو سودوو magaalada waa magaaladaadi qasatan beeshan madashan quruxda badan fadhida oo kuugu soo diyaar garowday oo waqtigoodii kuugu kuusiyay inay ku soo dhaweeyaan
waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan waxaan kugu soo dhaweynaynaa kalsooni waxaan kugu soo dhaweynaynaa inaad mudan tahay inaad u tartantid amase aad soo doontid ama aad u timaadid kursiga maanta beesha reesha cabdalle ay leedahay oo madashaan aad u soo fariisatay waa kugu soo dhaweynaynaa waxaan leeyahay sheekh siciid marka hore kusoo dhawow gaalkacyo kusoo dhawow degaankaagii kusoo dhawow dad kuuxiisa qaba insha allaahu ilaahayaa garanaayo laakiin waan kuu rajaynaynaa inay kuu hirgasho hadafka iyo ujeedada halkan maanta aad u imaatay inta halkan joogtana waxaan leeyahay sheekh siciid waa geesi waana waxa weeye maasha allah caadil waana qof maantay bulshada iskale kursigana mateli kara dadka degaankana mateli kara dhinac walbana nooga soo bixi kara insha allah biidnillaahi alkariim waxaan u rajaynaynaa ilaahay inuu ku guuleeyo awalna asagoo aan joogin boosashinkaasuu waxyaaba badan nooga aadanaa haddana inuu noo qabtaan rajaynayaa musharax siciid daahir sheekh waan isleenahay kursiga hadduu beesha ugu fadhiisto waa nin beesha kursiga leh iyo waxa ku taraaya sacad iyo beesha iyo soomaaliya oo dhan baan isleenahay maaha raggii kursiga inta qaata la waajir siciid maahan waa nin sida gabadh u sheegta qoyahana daahi asagoon hayn hawl culus dadka wax u qabta weeye haddii maanta lagu aamino ilaahay u kasana waxaan isleenahay wax weyn bu ku tari doonaa laakiin siciid daahir waxaan ku naqaanaa nin mas-uul ah dadka iyo dalka xuu qabanhaya ugu dambeyn musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya siciid daahir sheekh ayaa caddeeyey inuu u taagan yahay xildhibaan baarlamaanka federaalka soomaaliya waxa uuna u mahad celiyey dadweynihii soo dhoweeyey sidoo kalena waxa uu waalo uga baryey raxmadiisa sida la sheegay ama haddii yacni aniguba aan rabo inaan idin caddeeyo waxaan ahay musharax u taagan kursiga lambarkiisu yahay 38 si fiican baa noo soo dhaweyseen waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida farxadda leh walaaltinimada leh wejifuraanta leh ee aad noo soo dhaweyseen calaf ka qofkii ilaahay uga dhigaa qaadahaya dad badan oo walaalahayaha u taagan dhammaantood waan ixtiraamahayaa xushmo iyo walaaltinimo ay igala dhexaysa haddii laba dhaxal isku haysata dhalashadooda leema weydiiyaa la yiri mar haddii walaalalyaho wax la wada leeyahay cidda wax laga raadinaya cidda wax raadinaysaba calulfayoobi iyo caafimaad iyo cafis iyo walaaltinimo inay ku wada shaqeeyaan unbaa muhiimka kii soo baxa unbaa musharax ya xildhibaan inoo ah laakiin dardaarankeenu waxa weeye hadda waa la daallan yahay qorax baa la taagnaa ilaahayga boqorkuu roobana sii horta horta ilaahay aan barino waxa weeye meel kulul soomaaliya oo dhan baa abaaru ka jirtaay ilaahay roob khayr qaba nasi ilaahay roob ha nasi ilaahu naxariistaada nasi ilaahu naxariistaada nasi ilaahu naxariistaada nasi ilaahu ismkaaga raxiim aan kugu baryaynaa noo naxariiso ilaahu ismkaaga raxiim aan kugu baryaynaa akhiri adduunba noo naxariiso ilaahu ismkaaga raxmaan aan kugu baryaynaa raxmadaada nasi ilaahu ismkaaga raxmaanka aan kugu baryaynaa raxmadaada nasi ilaahu ismkaaga qaadirka aan kugu baryaynaa wax walba aada awooda qaadirnimadaada nagu soo waraabi ilaahu qaadirnimadaada nagu soo waraabi ilaahu qaadirnimadaada nagu soo waraabi ilaahu roob khayr qaba nasi allahuma salli calaa sayidina maxamed ayub aadan xasan soomaali kebal magaalada muqdisho 10 sano kadib shacabka ku dhaqan magaalada kismaayo ayaa waxay soo jeesteen inay ka shaqeeyaan horumarka magaaladaasi kismaayo warbixintan gaarka waxay nooga diyaariyay wariyaheena waa bari aadan waa bari kismaayo dadkeeduna waa ay waa baristeen maantana waxay u tahay maalin cusub halka degmada Kismaayana ee heshay islaama yar cusub dadka ku nool magaalada Kismaayo oo guryahooda ka soo ambabaxaya ayaa aadaya goobihii ay ka soo dhacsan lahaayeen qootul duruurigooda halka dhalinyarada iyo caruurtaba ay aadayaan goobaha waxbarashada taas oo loo sababayn karo in magaaladu tahay mid nabdoon hagaajinta iyo ururinta gudaafadaha halka ay kaga aadan tahay laamiga isla markaana ku beegan mehradeeda sheexa ayay inoo sheegaysaa in ay qaadatay hadalkii dhawaan ka soo yeeray gudoomiyaha cusub ee degmada Kismaayo ee ahaa in laga wada sheekeeyo sidii loo arki lahaa Kismaayo oo siraadeysa
gudoomiyeena cusub oo lagu soo wareejiyey degmada Kismaayo. Markaan macnaha khudbada uu khudbeeyey oo ku khudbeeyey nadaafadda xaggeeda ah markaan dhageysanay oo qaadadka aan ka aragnay oo idaacadaha aan ka dhageysanay baa waxaa noo soo baxday inaan si huusheega aan u shaqeyno. aniga marka ayada aheyd waxaan ka bilaabay meheradayda horteeda ilaa laamiga soonahaas baan ka bilaabay. haddana dadweynaha waxaan u sheegayaa inaan hor usii wadna shaqada ayada ah magaalo weyn oo caasimad ah marka horeba waa aheyd haddana burburkii ah leeyay laakiin inaan hadda koob kor u dhisno oo hagaajinno oo ay muuqato dadweynaha tartanka ay la gasho. taraafikadu udhooda qayb weyn ayay ka qaadanayaan nadaafadda waddada halbowlaha u ah magaalada iyagoona yaraynaya saxmadda baabuurta kana ilaalinaya in ay isku dhacaan. insha allah baabuurta inay isku dhicin jaamka ayaan ka ilaalinaynaa hadday baabuurta isku dhacdo nala xumaa imaani. waxaan kaloo usheegnaa xagga caafimaadka maqaayadaha iyo dhibatooyinka biyaha ay walaashaa waxu dhaqdaan waddada ay ku sugaan waa inay ka daayaan. qashinka waa in laga qaadaa meesha nadaafadda la ilaaliya alnadaafa muslimaan ayaa la yidhi halkan oo ah degmada Kismaayo 30 Oktoobar 2020 waxaa halkan iyo guud ahaanba Kismaayo loo magacaabo maayar cusub oo lagu magacaabo Cumar Cabdullaahi Maxamed kuna magac dheefar weyrig. qorshayaal dhowr ah ayuu dejistay oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, horumarinta degmada Kismaayo, yareynta isqaqabsiyada dhulalka iyo waxyaabo kale oo la halmaala. haddaba sidee ayay ku hirgelin karaan qodobadaas? xafiiskiisa ayaa rabnaa inaan ku booqanno oo aan hor dhigno su'aashaasi. waxaan rajaynaynaa in la wada shaqeeyo dadka reer Kismaayo oo ah hadda caasimadii ku meel gaarka ahaydna waxaan u baaqayaa wada shaqeyn guud baan u baaqayaa iyo horumar. magaaladaanu waa magaalo weyn, waa caasimadii ku meel gaarka ahayd ee Jubbaland, waxay u baahan tahay inuu ekaato magaca ay tahay. marka qof kasta oo reer Jubbaland gaar ahaan reer Kismaayooda waxaan leeyahay dhinacaaga uga qayb qaado ammaanka, uga qayb qaado horumarka degmada, uga qayb qaado bilicda magaalada si aan uga dhigno magaalo la tartanta magaalooyinka kale. waxaan rajaynaynaa sida aanu ka aragnay dadka bulshada aanu la kulmaynay oo ah wada shaqayn dhow iyo horumar dadkuna diyaar u yahay inaan intaas la qabanno haddii alla idmo. anigana waxa ila iga filaysaan shaqo wanaagsan oo aan lahayn musuqmaasuq, oo aan lahayn eex, oo aan lahayn qabyaalad inaan kaga shaqayn doono haddii alla idmo degmada tan. waa qaar ka mid ah dhallinyarada degan degmada Kismaayo iskooda ayay isku xilqaameen in ay magaaladooda quruxsadaan ayna ka qayb qaataan bilic soo celinteeda. waana muhiim in magaalo walba oo Soomaaliya ka mid ah ay noqoto mid qurxoon lana tartami karta wadamada caalamka. waaberi aadan waaberi Soomaali Cable Kismaayo. qodobkaasi ayaa daawadayaal u dambeeyay warkii aad ka daawanayseen TV-ga Soomaali Cable in kaga imaanayay xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. warka waxaa idin akhrinaysay anigoo Naciima Kalsan, aniga iyo saaxiibaday gala qayb galay. annagoo isku duban waxaan idinkaga tegaynaa. sidaas iyo ammaan Allah.